بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أصحابتي ذا وولاشين إلهان كوكين صدو دباد أصحابي مانتو حاني ودا بسكوت كان قروح ذا بدن له عقاب كان قروح ذا بدن له أصول حاجاتي ما شاء الله تبارك الله كفايدات ونكسن أصحابتي ذا وبسكوت كان أقول تلقى لي عيدة انت لقارين إن شاء الله إلهي نواتي بشبشي برواقو الله نوكو قرسيو مالما يراك حيغو waxa inta ku heysanaa marka buskudkeena waxa uu ka kooban yahay ee waxa aan ku sameynay laba qayb ayaan ka kala digay qaybta ugu horeysa iyo qaybta markaan soo dubno kadib ah markaas aan kala tusayaa insha Allah marka waxyaalaha inta ku heysanaa waxa ka mid ah batar inta ku heysanaa asxaabteeda batar waaye oo 250 gram eh sida xabo kuna haysta intana waxa ku haysta sokor sokortaana soo shiiday waxaan ku soo shiitay kan oo mashiinta oo juuska wato waa midka heelka loogu talagalay ayaan sokortu ku shiitaa marka u baahanahay sokor shiidan halkan waxa ku haysta baking powder halkaas waxa ku haysta cup baaquli aan soo qaadanay marka gloves aan soo gishtay marabi gacanteeda inaa buskudka la galo insha Allah marka gloves ka ku qasaya marka hore subaga ayaan ku soo shubanayaa baaquliga ama batarka سليت هذا هي ستي واستعمال كرتو كوب سليت استعمال سا بلو بان هذا هي ستي نكوب استعمال سا مركا لوضع بقولي كنت جرام اي بلو بان كا كوب كا اصو دلال ست اي سليت كوب كا انت بو اسكو عبر كل اكسو دمين عيا اصحاب تيدا diyaar waay marka aan ka soo dhameystay in waxaan ku qasayaa mashiinta aniga waa degdegsanahay adiga gacantaada waa ku qasan kartaa marka aniga mashiinta rabaa inaan si fiican ugu qaso buskudna buskudku ka qasitaan badan yahay wuu ka jilcan yahay xaqiiqda buskudka qasitaanka laga badiyo iyo midka qasitaanka lagu yareeyo way kala duwan yihiin marka mashiinta si fiican ugu qas hadii aadan mashiin haysanin gacantaada uga ciilbeel marka sokorta ku soo shubanaya batarka kaligiis ayaa saan u soo xurbiyay koobkana marka haystaa koobka cadka ahay oo baleenka ahay wuu iga jaba asxaabay halkaas xabaana ka dambeeyey marka hadda aniga waxa ku qiyaasanayaa koobkan koobkan laakiinse waxaa moodaa inuu ka yar yahay laakiinse ma ka yaro adiga koobka cadaanka oo baleenka hadaa haysatid ku cabiro hal koob mugiis oo buuxo oo sokor ah ayaan ku darsanayaa marka mashiinta soo qaatay haddana si fiican kula qasayaa hadda halkan waxaan ku soo garaacnay batarkii iyo sokortii waxaan ku darsanaynaa ukunta haddana waan qasaynaa sidaana ku soo wadeynaa asxaabteeda ilaa aan ka helno diyaar waaye asxaabteeda smooth soft isku noqdeen waa batarkii iyo ukuntii iyo sokortii
waxaan ku bilaabanaynaa burka. Labo koob oo bura marka hore ku soo shubaya asxaabteyda, koobka saddexaadna wax yar aa ugu shubanaya insha allah. Marka muhiimadda inaa ogaatid waxa waaye baking powderka, qaandadeyda baking powderka waa qaandada yareed mana buuxdo, qaandada saa'idka u yar waaye oo teaspoonka ah. Baking powderka haddaa ka buuxisid buskudka wuu kaa dildilaacayaa wuuna bararayaa, saa'id ayuu u bararayaa. Marka haddaa rabtid buskud khafiifa oo jilicsan oo softi ah, qasitaanka iyo baking powderka labadaas bas ka dadaal, inta kale waa okay. Marka waan bilaabanay inaan xashno. Weli wuu iga jilcan yahay. Marka hadda laba koob buraan ku haystaa, waxaan kaloon ku darsanayaa half, hal koobaan soo qaadanayaa halfaan ku darsanayaa, halfna halkaasaan dhiganayaa. Hadhow ayaan si fiican ugu rifaaqayaa. Isdhexgeli si fiican. Waa kana waan soo dhameynaa asxaabteyda. Sidaana ku helnay cajiin qurux badan, softi ah, maxay ahayd gacanta markaas saas ugu qabanaysidna kugu dhegdhegaynin, xataa gacantaada gelisidna uu cajiin ku soo raacaynin. Buskudka markaas saas gacanta u gelisid ma ahan inuu gacantaada kusoo dhegdhego, ee waa buskudka inuu saas u kala furfurmaa. Maasha allah, saana u baahannahay markaa waa soo fidsanaynaa, diyaaruu noo yahay. Waxaan imaanaynaa meesha kusoo fidsan lahayn. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa saxanka foornada. Asxaabey, waxaa iga dhammaatay warqadii foornada loo isticmaalayay saxanka laga hoos dhigayay. Marka waxaan isticmaalayaa saliid iyo bur ayaan saxankayga soo marsanayaa. Saxanka foornadana kumaba dhagabo, haddaa saliid iyo bur iska isticmaashid waa okay. Marka saana u habaysanaynaa. Kulligiis gaargaarsii burashka meel kasta ku gaarsii saxanka. Halkaanaan ku fidsanaynaa murka buskudka ayaan ku jarjaranaynaa. Buskudkayga aan soo qastay kulli waxaan u jarjaranayaa hal deseen. Cajiinka kala gooso ilaa iyo afar qayb ayaan ka dhigtay. Marka qaybba mar ayaan fidinayaa, waan kuusayaa, waan fidinayaa. Waxa dhinacyada ka harharan haddana waa kuusaya, waa fidinayaa. Marka hore ayaan ila wadaagayaa, kadibna marka isku soo dhameeyo aan isku soo laabanaynaa. Waxaa u fidinaysaa si khafiif saaidna ahayn, culays saaidna ahayn. Gees ayga taama aqaana asxaabey. Ani waxaa ku jaranayaa warwareegan. Kulligiis waxaan rabaa halkaas ses ama halkaas nuuc inuu ii wada noqdo. Sidaasaa ugu jarayaa. Waan soo jarjaray kulliga, saas aan usoo googooyay. Marka waxaan ka baxsanaynaa waxaas dhexda ah, kaasna waan kuusanaynaa, ma tuureynaa, haddana waa fidinaynaa. Sidaanu kusoo baxay, culees saaidna ma ahan, khafiifna ma ahan. Marka saxanka kusoo safaya insha allah. Marka saxanka kusoo safo ayaan isku soo laabanaynaa. Sidaana saxanka usoo wada saaray.
waa kana foornadu ku jira uu noo soo gadutay sidaan u noqday. Markaan ka soo baxsana aan isku soo laabanaynaa, waan soo bixiyay buskudka dhan sidaan u soo bixiyay. Guduud saydna ma ka dhigin, caddaan saydna ma ka dhigin. Ani sidaana jecla asxaabay, adi haddaa rabto waa sii guduudsan kartaa. Marka halkaas waxaa ku haysanaa buskudkii oo soo dhammaanay. Qaybta labaad oo u gudbeyna oo ah buskudka sida u sharaxeenay. Marka halkaas waxaan ku haysanaa nacnaca oo kala nuucnuuca oo keegaga lagu sharaxdo, iyo sisin, iyo chocolate-kaasaa haysanaa. Waxaa haysanaa chocolate strawberry ah iyo surub syrup ayaa haysanaa oo chocolate ah iyo asiga strawberry ah. Marka hal xabo buskud ayaa soo qaadanaysaa, chocolate-ka ayaa dhexda ugu shubaysaa. Buskud kale ayaa soo qaadanaysaa, korka ayaa ka saaraysaa. Markuu labadaas dhinac chocolate-ka ka soo daato, waxaa sameynaysaa, waxaa dhex gishanaysaa nacnacas kaleento oo diyaarsan oo kalar kalarka ah, sidaas u qaqabsanaya. Marka sidaasaan ku quruxsanaynaa insha allah. Saddexda design sidaasaan ka dhiganaynaa, ama saddexda nooc oo aan u sharaxayno. Midka kale idinku tusaya buskudan soo qaatay, chocolate-kan ku shubay, mid kale aan ku daboolaya, kadibna waa dhex gelinaya. Waa kaasa, sidaas waaye. Wuu fudud yahay, xaqiiqdii aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Sisinta ayaa dhex gelinaya insha allah. Hadda nigu tusaya sisintana sidaas u qabsaday. Kii kale aan igu tusaaya oo chocolate-ka madowga ahay oo chocolate-ka diyaarsan waaye. Markaasa sidaan ku soo wadaaya, marka soo dhameeyo aan isku soo laabanaynaa. Waan soo dhameeyay asxaabay, sidaan quruxda badan loogu soo baxay. Maasha allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo asxaabay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad nala joogi jirtayna, gambaleelka on ka dhigo. Sidaa ula socotid waxyaalaha xiisaha badan leh oo aan soo geliyo. Maasha allah, tabaarakallah, waxyaalo badan ayaan isoo wadaa. Hamoogaanin channelkayga. Waa walaashiin ilhaan kuukin oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.